dalada ururada aan dowliga ahayn ee soo safaya waxay magaalada Hargeysa maanta ku qabatay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay dirdargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliland. Madashan ay ku qabatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland u cid wadan iyo kulmiye guddi doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSOF Anwar Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha guddi doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdirashid Riya Raac. Waxaa muuqata ajendaha inoo yaalla oo runtii dowladdeeduna ay tahay soo dhaweyn. Waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim ah oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSOF ka soo saartay diiwaanada dibadda ka qabsatay sanadka ugu jirro qoraantiisii oo runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goobjoogayaasha maxalliga ah ee ay SONSOF ku dhibaatalisay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kale aynu ku eegi doonaa axsaabta qaranka oo halkan nala joogayuna inay nala wadaagaan kartidiyada ama shuruudaha ku xidhan Komishanka doorashooyinku waa mashiinka wada doorashada sida ku cad xeerka doorashooyinka Soomaaliland. Waxa ay ku yimaadeen doorashooyinku habka beelaha iyadoo haatan loo gudbay hannaanka xisbiyada badan. Waxaanu markasta u mahadnaqaynaa beesha caalamka oo taageerta doorashooyinka Soomaaliland. Sidaas ayaa uu yidhi guddoomiyaha guddi doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdirashid Riya Raac. Dhinaca kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wadamada Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Xisbahaani waxaan aad iyo aad farxadnahay inuu kasoo qayb galo kulankan wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ka xisbahaan waad ogtihiin in wax kasta oo inoo suurto gelinaya inay doorashadu waqtigeedii qabsoonto tallaabo kasta oo arrintaas suurtagelin ka xisbahaan iyo xukuumadahanba la qaaday. Doorashadan muddiin sugin tan baa 2016 sannad baan suginay, tanna 9 sannad baan suginay. Marka inaanu ka ilaalino way imanaysaa oo doorashooyin hore waanu soo galnay, hiccups baa imanaya. Waxyaabaha aan laga sii taxadirin oo marka hore guidelines loo sii sameynayo wax lagaga talagelin maayo ma doono. Waa noqon doonto marka aynu qof ama dad gaar ah marka ay noqoto inay la siiyo awood inay decision gaaraan. Decisionka waxa ku gaaray waa inuu noqdo processor soo jiray ama wax la soo maray doorasho imi kara oo soo wada maray. Marka intuu baynu wadnaa. Waa doorasho iyo xalbaan filay Soomaaliya qabato. Tana waxay ka duwan tahay oo marka hore soo laba doorashaysa saarnay insha allahu tacaala si kharashu nuga yaadana saddexda mar meesha saari doonaa ilaa ta madaxweynaha insha allahu tacaala. Waxa weeye waxaa hadda soo baxaya arrimo aan hore usoo bixi jirin. Waxaa soo baxaya dee musharaxiinta alxilalka baa soo baxaysa oo hore u dhici jirin musharax xusbiga socda oo xusbiga xilay. Sidoo kale intii kulankaasi socday waxaa madasha lagaga hadlay dood ku saabsan doorashooyinka Soomaaliland ee mas-uuliyiintii ka socday ururada ee madasha ka qayb galay ay isdhaafsadeen. Gaara su'aashaydu ugu socotaa saddexda xisbi qaran markii kootada la tuuray waxay heshiis ku gaareen inay 18 dumar soo saari doonaan, inay ugu yaraan gobol walba xabad laga soo saari doono, saddexda xisbi ka soo saari doonaan oo 18 kusaa ku soo dhammaan doonto. Horta goboladiina ka maydaan soo saarin 18 dumar ahaana maydaan soo saarin. Ta kale ee cabashada ah ee taalaana waxa weeyaan qofka musharaxa ah ee muwaadinka ah ee shuruudaha buuxinaya sababta waa gabadh loogu diidayo ee xisbiyada iyadoo ay wataan hablahaasi odayadoodii odayadoodii riixayaan maadaama qabaa'il iyo wax ku qaybsanaysaan sababta loo diiday. Ana waxaanu doonaynaa inaan noo cadaysaan sharciga Soomaaliland wuxuu dhigayaa qofka candidate-ka doonaya inuu ka noqdo baarlamaanka oo kale ama golaha deegaanka oo kale jir ahaan iyo maskax ahaanba waa inuu fanyoon yahay.
حير كسوة حير تتكنا فضاء تكورية ونبدي ديا إن الحقو دي هلان إن واحد دور تان يا إن الدور تبع سيدا دراد دو حنادو عطسن لين صينيان إن دلني ردنا لقو صوت دروح ودلني ردنا لقيت دايو فيجا إن فرح بدن إن قاعد كريم محمد دادن إسماعيل محمد شغلن وركب الشو حرقيسه موقت أي معمل إن شركة دسم تلاقي كود دافرتي وتشي إلا بعض يا بالمرين تشن تكوني هديدو تعسوي كتران توان بابور عصو هو ينضيع موبايلو، تلاجدو، قسالدو، تابلت لمنتو دا شركة دا سامسونج دهب يدلحيس وتلادا دملا هيا كوغوشرت هدية دها يسيدو كلا أكونت دهب شيلا أو يلاقي كوغوشرتو هذا بس يادقو من نقطة قولة استياشا فلن سيتشوك تاو استعمال أديجيرا سامتل سيداكو هادالكا انترنتكا يا أديج عصر غاية إيده مركز تاوض استعماشيد أديجيرا كالدوان شركة دا سامتل وحاز فرسدو هلي سيني هلي دا دي أصحاب تاوضي كو عضيه بالكستان تضبعت كودن بيا وحو سيرفر كالسامتل وصوحو لدونا كنتن كمعميل او وعد كبادن لأيوجود بدونو وريه قلبا تسالحان معميل قل قيبتا فريمها يا تلافن كاقا كدب نقلي تلافن كقفكا دوني سيدنا دو عديسيد اذيقو اودر ايا لنبر كالشنكون وحانا دو قدر كرتاسيل عقلاعانا ببس بلاشا وحي فافاين تاسيدر نقلصو حليد لنبر كقابن صدح صدح صدح